كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتنجلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك سار فيديوغا مهاد سني صاحب هذا هالكان اينو كوا دي حرير راي كسو دواذا ورك مدى حديثي مقالة دو مقدشو وحا سفر كو يمده قاميا اسسي خاتومو عبدغادر فردية مدعينا جبريا دا فدرالك اي سوماليا او سفر دك دقا وادي دلك ايراتريا يوغو دوبياها باربكا آدن محمد نور مدوبة او اساقونا سفر دك دقا وادي دلك تليانيقا او ديار قروبا غدو بداسو فافاسان مقالة دو مقدشو وحا جوغا او سفر كو يمده قاميا اسسي خاتومو عبدغادر او وحالي فردية سفر كانوا بقالد مقدشو او كوي مدو قاميها اسسي خاتمو ايا خدبا وحالق بحيا تفاصيل فرابدان يدو ورر اينو هلنين اي تلماميان ان واي او يرين مدح دسر اي دولة فدرالكا سببتا هدبا لو كوي يري ابدغادر او وحالي فردية ايا وحالقو شاقي ان لقالا حالي دونو عرمها اسسي خاتمو يدقالكي مدد دير قاتي اي كوچرين bulshada ku nool deegaanada gobolada Sool iyo Sanaagiyo Cayn Abdulqadir oo Cali Fardhiye ayaa markii uu ka soo dagay magaalada Muqdisho mar uu la hadlay saxaafada wuxuu sheegay in ay u yeereen madaxda sare ee dawladda federaalka Raysal Wasaare Hamza Cabdi Barre caasimadda oo iska laha waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaya madaxda sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo ee mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre asuumadii qiimaha badnayd ay noo soo direen noogu yeereen caasimadii qaranka Soomaaliyeed iyo soo dhaweyntii loo sameeyay ay noo sameeyeen golayaasha xukuumadda iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho aad aan uga mahadnaqayaa waa ka cudur daaranaya in soo dhaweyntayadii dad fara badan oo shacab oo Soomaaliyeed oo banaanka taagnaa baa duruufu noo saamix waayay inaan soo gaadhno waa ka raali gelinaya inaan la kulmin dad weynaha noo soo baxay ee muddadana sugayay waxaan ka koobanahay wafdi ballaaran waan hoggaaminayay oo isugu jira xoghayayaashii maamulka iyo khubaro kale waxaan u heliyay wasiirkiis gaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka mudane Jaamac Xasan Khaliif waa ka mahadnaqayaa dhammaan qaabilaadda loo sameeyay iyo sida diirran lagu soo dhaweeyay muddo ku siman 8 bilood la socanadu waxa ka jiray dagaalo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyay burburiyay dhibaato u geystay dagaaladaas waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday deegaanada dhibaatooyinka intaa leeg waxaa lagu sifayn karayaa waxa weeyaan waa masuubo masuubadaasoo aadamuhu sameeyay masiibooyinka aadamuhu sameeyay bay ka mid tahay colaadda iyo barakacinta loo geysay dadka deegaankaas masuubadaas waxay u baahan tahay baaq ku aadan marka ugu horeysa bulshada Soomaaliyeed marka xigta xukuumadda federaalka ah iyo hay-adda maaraynta masuubooyinka oo ka wakiil ah ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba arrimahaas sida wax looga qaban looga wakiil ah waxaan halkan baaq uga dirayaa deeq bixiyaasha caalamiga ah oo aan ugu baaqayo inay isgarab taagaan sidii magaalada Lascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatadii gaadhay ee colaaduhu ay reebeen dadkii barakacay soo celintooda barnaamij bay u baahan tahay dib u dejin bay u baahan yihiin kaabayaashii nolosha ee deegaanka in loo nooleeyo oo dib loo abuuray u baahan yihiin haday noqon lahayd xarumihii caafimaadka kuwii waxbarashada adeegyadii danta guud xarumihii biyaha kuwii layrka iyo baawarka intaba waa burbureen
وحن باقي كسوة قبقبين إياه هاي أدى مارينت المسؤولين وهو قامل يقدمين محمود معلن هذا يمركي هربا ويكتشوا بين باهية هاس وانكم هاد سنيهين هذا يرتنى وحن هو باقي نمركلة قدوميهن ولا والله أبو تدال كأيو قلين سيدي باهية ديان هكترة وحلوة قبل لها آدي آدوهم هاد سنيه قدوميهن سيدو كلا دمان حلوة ذنبا هاي أدى مسؤولين مارينت مسؤولين كقرنك يا صوماليات وقوم هاد نقيا نية سمانتي iyo heelananta ayna tuseen hadaba waxa la is weydiinayaa iyadoo ay jirtay isku soo dhawaasho dhinaca Soomaaliland iyo dawladda federaalka mar hadii ay caasumtay dawladda federaalka daqadir oo Cali Fardhiye hoggaamiyaha SSC qaatomo sida xaalku uu noqon doono siyaasiyiin arintan ka hadlay ayaa waxay sheegeen in kala irdoobid kala laga baqayo Soomaaliland iyo dawladda federaalka madama isku soo dhawaasho wanaagsan ay jirtay lama yaqaano waxay ka yeeli doonaan madaxda sare ee dawladda federaalka caasumada ayaa caasumeen Abdiqaadir oo Cali Fardhiye hoggaamiyaha qaatumo SSC iyagoo SSC qaatumo dagaal adag ay la galeen Soomaaliland oo ilaa iyo hadda deegaanada SSC ay ka arimayaan Soomaaliland ciidamadooda aanay dib ugu soo laabanin muddo 10 bilood ku dhow ayuu socdaa dagaalka ka dhexeeya Soomaaliland iyo SSC qaatumo iyadoo dhimasho iyo dhaawac fara badan labada dhinac bay kala gaartay iyadoo arintaas ay jirto ayaa daba booqasho oo ku yimid Abdiqaadir oo Cali Fardhiye hoggaamiyaha SSC qaatumo magaalada Muqdisho imaashiisa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo bil ka hor aynu idin baaqinay in xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dawladda federaalka safar ay ku tageen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool imaashiisa ayaa hadaba waxaa lagu sheegay in halkaas uu ka soo bilowday xiriirka iyo caasumaadda Abdiqaadir oo Cali Fardhiye hadaba safarkan uu ku yimid magaalada Muqdisho hoggaamiyaha SSC qaatumo Abdiqaadir oo Cali Fardhiye micna weyn ayuu ugu fadhiyaa bulshada ku nool deegaanada SSC qaatumo iyagoo mar waliba oo hadlaya ay tilmaamaan inay u taageeyeen qadiyadda guud ee Soomaali weyn iyagoo ka tirsanaa inta ayna la dagaalameen maamulka Soomaaliland hadda oo ay la soo laabteen awooddooda iyo madax banaanidooda sida ay hadalka u dhigaan in Soomaaliland ay ka madax banaanadaan dagaalkii adkaa ee ay la galeen booqashadan hadaba hoggaamiyahooda uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho macna weyn ayuu ugu fadhiyaa bulshada SSC qaatumo waxa hadaba la sugayaa waa kulanka uu la qaadan doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka soo laabto dalka Eritrea madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdeg ah u wadaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea iyadoo halkaas tababar uga socdo ciidan fara badan oo ka mid ah dawladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa ee Asmara ee dalka Eritrea waxa lagu sheegay yaan ciidanka inta hadhay ku sugan dalka Eritrea uu soo qaadi doono dad badan oo ka hadlay arinta safarkan ee dalka Eritrea madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku tilmaameen in aanu waxba soo kordhinaynin iyadoo ciidankan ciidankii ka horeeyay ee laga keenay dalka Eritrea sida loola dhaqmay aanu wanaagsanayn iyagoo qaarkood ay baxsadeen oo eheladooda ay la nool yeegeen haddii ay dhacdo ciidankan kale ee laga keenay dalka Eritrea in ayana waddada kuwii hore ay mareen ay mari doonaan ciidan aad u fara badan oo dawladda federaalka loogu tababaray dalka Eritrea ayaa ku sugan caasimadda dalka Eritrea ee Asmara duleedkeeda shan xiro ayaynu ku kala jiraan sida aanu xuguhu ku helay waxaynu u badan yihiin ciidankaas kuwa loo tababaray dhinaca badda waxaynu iskugu jiraan booliis military naba sugeed iyo ciidanka badda oo ah kuwa ugu badan ee halkaas ku sugan lama yaqaano xilliga rasmiga ah ee la keeni doono waxaana suurtagal ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tababarka u soo xiri doono ciidankaas ee muddada dheer ku sugan dalka Eritrea 2019 ayaa la geeyay dalka Eritrea ilaa iyo haddana ay ku maqan yihiin shan sano oo ku siman ayaynu ku sugan yihiin dalka Eritrea oo tababarkaasi ay qaadanayaan waa arki doonaa khudbada uu jeedin doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo laabashadiisa waxa uu ka oran doono ciidankaas ee uu u tagi doono
مدحوين حسن شاق محمود دالك إريتريا عاصمة أسمرة دولت كيدا لغو تببرايو وغو الدنباينا قدو بيها باربك جبريا دا فدرالك آدن محمد نور مدوبي عيا سفرو آدي دالك تليانيغا مقالة در روم عيو كدقاي آدن مدوبي ورانينو هلاينا وحيشيقيان إن ودا شاقين تا إيو حرير كلابد الدولدود تليانيغا إيو صباليا أرهن لحرير تا وغو آدي دالك تليانيغا آدن محمد نور مدوبي ودوميها باربك جبريا دا فدرالك سفر كيسا دالك تليانيغا عيا سيدو كلا وحان لغشاقاي لووان مناسبة ديكا دعدي بقالة مقدشو دولد فدرالك إيو دولد تليانيغا arintu ku saabsanayd xoojinteeda in uu u aaday dalka talyaaniga hadaba maadaama gudoomiyaha barabaka uu maqan yahay sidoo kale madaxweynaha uu dalka uu ka maqan yahay dad badan waxa laga yaabaa inay is weydiyaan cidda koosimaha ay noqonayso waxa hadaba xilka madaxweynaha iyo kan gudoomiyaha isku haya gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee barabaka jabhiyadda federaalka saaxdiya sabatar sidoo kale ah talyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya intee ay ka imaanayaan madaxda sare ee dawladda federaalka sida madaxweynaha iyo gudoonka baarlamaanka waa kuma santikeen daawashada warkayaga warka warkii lamidaynta inuu kooda kulmayno nabadgelyo.